السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مدن يلي مروين ومرك لي برشدي مودلك عشر كم حنكو برندو نهدو الله يرهدو سيد الله أبو روحة أفكا قلال لغير هذا الليبل سيان أبو روحة أفكا قلال لغير هذا الليبل سيان أبو روحة مرك روحة نغلي مودل ويبسايت كيغا عاديا تلابوين كان واسيدا أن قادي ترني وحسو نغو عسو ماها أدقونا مركي آد بورتال يلاتو wa talaabooyinka aad haduu Alla yiraahdo qaadi doonto markii aan soo galo Moodle page-kayga haduu Alla yiraahdo waxaan dooranayaa site home-ka si aan koorsada u tago site home-ka marka aan tago from site home waxaan ka dooranayaa koorsada aan rabo inaan wax ku daro ama wax ka jaro learn Moodle basics waa koorsada aan doonayo inaan wax ku daro ama wax ka jaro si aan u awoodi karo koorsadan inaan wax ku daro ama wax ka jaro waa inaan shitaa editing-ka turn editing on ayaan leeyahay walaalayaal maanta waxaan baranaynaa sida loo abuuro label label waa kalmad luqadda ingiriiska ah laakiin maxaa loo isticmaalaa mararka qaarkood mudana macallin ama mudala maamule waxaad u baahan kartaa inaad maqal ama maqal iyo muuqaal aad course page-ka oo ah meeshan hadda aan joogno aad soo dhigto suurtagal maaha course page-ka oo halkan ah inaad maqal iyo muuqaal soo dhigto label la'aantiis drag and drop kuma samayn kartid wax kale kuma soo qaadi kartid laakiin markaad doonayso halkan inaad maqal yar iyo muuqaal maqal iyo muuqaal yar oo ardada aad ku soo dhaweyso markaad rabto halka inaad soo dhigto meesha hadda kaasarka aan ku warwareejinayo fallaadha waxaad u baahan tahay inaad isticmaasho label haddaba walaalayaa waxaan sameynayaa si label aan u keeno meeshan waxaan leeyahay add an activity or resource labelku waa resource hoos baan u degayaa resourcigan aadayaa waxaan dooranayaa label labelku ujeedooyin badan baa loo isticmaalaa laakiin waxyaalaha ugu muhiimsan ee loo isticmaalo waxa weeye to embed sound files or videos directly onto the course page walaalayaal markii labelka aan tago labelka magac baan u bixinayaa ka soo qaad label text baan qorayaa wax la yiraahdo soo dhawow isla markaana halkan ayaan maqalka iyo muuqaalka gelinayaa maqalka iyo muuqaalka aan gelinayo waa inuu noqdaa mid YouTube-ka uploaded ku ah oo published ah it should be published okay YouTube-kaygaan tagayaa tusaale ahaan maqalkan iyo muuqaalkan ayaan doonayaa inaan soo digo course page kayga linkigaas ayaan soo koobi gareynayaa Moodle YouTube ka linkigiisa waxaan ku soo laabanayaa meeshan shaqada ka waday oo ah labelka gudihiisa waxaan leeyahay link enter a url url key baan gelinayaa create link baan leeyahay marka intaa markaan qabto walaalayaal waxba restriction u samayn maayo wax activity completion looma baahna why because activity completion waa loo baahanayaa oo wuu yeelanayaa activity completion laakiin maadaama video yar oo soo dhaweyn uu yahay cid walba way kiligarin kartaa xilligay doontay kiligarin kartaa xilligay doontay daawan kartaa isagoo waa intaas haddaba waxaan sameynayaa si maqalkan iyo muuqaalkan course page-ka aan ugu muujiyo waxaan leeyahay save and return to course taa macnaheedu waxa weeye waxaan abuuray label waxaan ku dhex abuuray maqal iyo muuqaal walaalayaa sida halkayna kaga muuqato waa maqal iyo muuqaal aan soo dhex dhigay course page-ka waxaan rabaa waxaan u dhahay inaan ka kormariyo waa soo jiidayaa
soo jiidayaa iga raali ahaada. Waxaan rabaa waxa dhan inaan ka kormariyo maqalkan iyo muuqaalka markii qofku uu soo galo koorsada ka qayb qaataha ahi ayuu daawanayaa. Si fudud ayuu ku daawanayaa oo waa maqalkan iyo muuqaalkan waa oraah ama kelmad yar oo soo dhaweyna weeye. Waxaan aaminsanahay oon isleeyahay waa la fahmay sida loo abuurayo, waa la fahmay sida loo abuurayo labelka, waa la fahmay sida loo abuurayo labelka casharkeennu. Walaalayaal, intaas ayuu ku egyahay. Intaan casharkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.